kulanti wanaagsan oo waan meel kasto anaga daawanaysan kuna soo dhawaada wareysigan aadka u kooban oo aanu ku wareysanayno fanaanka caanka ee Maxamed BK oo garabkayga fadhiya aan wareysigan ayaa wuxuu daaran yahay hadalkii hameen hore uu Maxamed ka yiri meel uu xaflad ku dhiganayay oo dad fara badan oo Soomaaliya siyaabo kale u fasireen qaarna ayaa uga caroodeen taasoo sababtay habaar iyo eedeyn iyo colaad iyo dadkii Soomaaliyeed ee bulshada ahayd in la iska horkeeno waxaan weydiinaynaa Maxamed markii hore maxaa ku kalifay waxa inuu yiraahdo fanka iyo siyaasadda in la isdhex geliyo ma khasaba iyo waxa u qorsheysan mustaqbalka dhow iyo kan fog baad jiraahdo Maxamed soo dhow TV Universal markii hore Cabdi Xafid aad baad u mahadsan tahay Allah ku casimo ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan inay daawanayna aad baan u salaamayaa waxaan cod dheer tacsi ugu diraya inna lillahi wa inna ilayhi raji'un dadkii naftooda ku waayay qarax ilaahay dhibtay naga kor qaado tacsida horta waan diraya mar labaadka sixun wuxuu sheeg sixir wuu ka daray dabuna faqshiday muumin baa ku gubta anigu hadal wanaagsan u tacsiye baan diray dabadeedna dadba ka faa'iidaysto xagga kale ka rogay waxaan taageerayaasheyda iyo ummadayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ummadayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waan idin jeclahay idinkana waan uga haynaa jeceshiin waa ka raali gelinayaa sidii intii khaladka u fahantay waan ka raali gelinayaa Muqdisho xaal baan siinayaa mar dambe iyo mar horeba Maxamed tacsi baad dartay dabcan waad ka daqnatay iminkana waa adiga sheegaya hameen horena waad sheegtay xalina waa adiga sheegay dhibaatadii ka dhacday Muqdisho iyo dadka Soomaalida ku baaba'ay dhibaatadu soo gaartay inaad ka tacsiinsa aadna ka cuntahay waa garanay fanka iyo siyaasadda inaad isku dhexwadimiyaa doonaysaa mise waxaad doonaysaa inaad kala weecisid si aan taageerayaashaadu aysan isugu dhicinin bulshaduna isaga hor imaan Cabdi Xafid aad baad u mahadsan tahay adigii Universal TV ba aad baan idinku mahadnaqayaa fanka iyo siyaasaddu biikahan waa iskeeke murgeen laakiin waa kala saaraya anigu fanaan Soomaaliyeed baan ahay muraayada giriina si tawan iska saaraya fanaan Soomaaliyeed baan ahay meel walbana waan tagayaa socdaalkayga Yurub markaan dhameeyo UK aan dhameeyo ilaa Muqdisho waan tagayaa labadayda shaway ugu horeeyna waxaan ku caawinayaa dadkii ku waxyeeloobay Muqdisho qoysaskoodii inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ilaahay ha naxariisto anigu Soomaali waan jeclahay ma necbi sixun wuxuu sheeg sixir wuu ka daran yahay qof baad keligii dadkaba adigu daacadaad u tahay intaa u dadaalaysaa daryeelkiisii iyo naftiyo siduu u dulmari lahaa da'dii u dhaafin lahayd hawliya ugu daashay ficil intaa isaguna dil iyo xarkiya dabin laabayo ku maqan dibid laabyada marka fanaanku qof markuu caan noqdo dhibaato ma waayo youtuber sidaa wax xaganayad helisaa beel si journal wax si khaldan loo gelinayaad arkisaa laakiin qof la hadalaya waa qofkii jira in badan baan habaar iyo wax arkay social media ma isticmaalo laakiin uurka iga duceeya oo habaarkii ducada igu bedela inta la sii noolaanayaaba waa mudde anigu mar walba fanaan Soomaaliyeed baan ahay meel kasta Soomaaliyeen laba balna waxaan ku qaaday inaan labadayda adinkuto way uga caroodeen hadalkaagii siyaabo kala duwan baa loo fasiray bulshadii Soomaaliyeed oo aan ishaysan ba dhibaato ay dhaxtaala fursad waxaan ku siinayaa sharciga dadka Soomaaliyeed ku daawanaya ee malaayiinta ee fanaanka u tahay ninka Soomaaliyeed u tahay inaad ka raali gelisid wixii dhacay soo dhow Cabdi Xafid aad baad u mahadsan tahay waxaan u mahadnaqayaa adiga iyo Universal Adnan oo kabarday naga dubayo nin qaaliya Bada Saab iyo Cabdi Waasac oo niman qaaliya ah oo showgii muhiimka ugu horreeyay ragilaha oo inala fadhiya dadka Soomaaliyeed waan ka raali gelinayaa deenu weyn cimaamadu ka dhacda khaladkuna waa la ismoodsiin karaa igu tuurade markii hore cimaamada waa igu tuurteene igu tuura anigu siyaasad dambena kuma jiro ballan waxaan idinku qaadayaa meel kastoo Soomaali joogto inaan idinku imaado waana idinka raali gelinayaa I love Muqdisho
حالنا واسينة. intaas ayaa nu soo gabagabeynaynaa hadii ilaahay yiraahdo aan wareysigaan aad ku kooban umada Soomaaliyeed qof aan khaldamin ma jiro maxamed waa maqlaysan raali kama ihi buu yiri wixii dhacay waa ka xumahay ilaahay baan khaldaminin shicibka Soomaaliyeed ee walaalaha isdugsanaya colaad iyo dhibaato yaan la dhexdhigin yaana laga faa'iideysan xumaan loo fasirin qof aan khaldaminin adduunka ma jiro walaalka hadduu raali ku yiraahdo madaxa la saartaa aad baa u mahadsantihiin محمد أدب نوم حسن تايتانك قولي سامي أدب نوم حسن تايتانك